iyadoo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shaacisay macallimiinta kasoo gudbay imtixaanaadka intaba barka iyo wareysiga afka macallinka ay ku galayaan caasimadaha maamul goboleedyada ayaa waxa arintaasi si weyn walaac uga muujiyay macallimiinta gobolka Gedo inkastoo Gedo iyo Kismaayo muddo badan ay go'doon ku kala jireen dadka degan macallimiinta gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku adag tahay inay tagaan magaalada Kismaayo maadaama aysan gobolka ka jirin intiisa badan diyaarado toos u taga magaalooyinka Ceelwaaq, Burdubo, Baladhawo iyo Garbahaari waxayna si wada jira wasaaradda uga codsadeen iyo madaxda sare ee dowladda in il gooni ah lagu eego macallimiinta gobolka Gedo oo wajahaya marxalada adag waxaa shir isugu yimid dhammaan macallimiinta ka howlgala gobolka Gedo gaar ahaan degmada Baladhawo shirkaas oo ku saabsan arrimaha imtixaanka afka ama oral interview ee loo aadayo ama lagu galayo magaalada Kismaayo markii aan sameynay wada tashiyo iyo fikrado macallimiinta dhexdooda ah oo ku saabsan arrinta imtixaanka afka ama oral interview ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare waxaa la isla gartay inay ku adag tahay isla markaasna aysan macquul ahayn in macallimiin dhan 110 macallin ay u safri karaan arrimahan hoos ku qoran awgood nambar 1 caqabad dhaqaale duruufo jira awgood iyo mushaarka macallimiinta oo aad u yar ayaan saamaxaynin inay u safraan meeshii loo asteeyay imtixaanka afka ama oral interview iyadoo oo safarku ay yahay sii socod iyo soo noqosho mana jiro duulimaad toos ah oo ka dhexeeya Kismaayo iyo Baladhawo maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan آخر كيدي إيو ديار قروغ عيد الفطرية سيدو كالي وحا جرين ميل لو أستيهي إني ديغان معلمين تا تاس أو باحان دقالو آني أودين معلمين تا نمبر لو مسافة دا أما فوغان تا وحا آدو كرفوك ميش لو أستيهي امتحان كا أفكا أما أورال انتبيو يو ميش معلمين تو كسفريان سيدو كالي وحا عريريا هلي دقاديت كا عيركا ما دام أسان جرين ku safridda gaadiidka dhulka arrimo amni awgood iyo roobab lixaad leh oo ka daayo gobolka nambar 3 dugsiyada waxaa furan dhammaan iskuulaadka iyo dugsiyada sidaa darteed waxaa hakad aad u ballaaran galiya waxbarashada ardayda kuwaas oo aan haysan waxbarasho lacag la'aan ah waxaa sidoo kale walaac muujinaya arrintan waxaa walaac ka muujinaya arrintan waalidiin badan oo ay waxbarashada caruurtooda hakad galayso ugu dambeyntii iyo gabagabadii dhammaan macallimiinta gobolka Gedo ee ka howlgala dhammaan gobolka Gedo gaar ahaan degmada Baladhawo diyaar uma ahan u safridda meesha loo asteeyay gelidda imtixaanka afka ama oral interview sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare inay noo tixgeliso Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwaaq warbaahinta Shabeelle magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo